waana wanaagsan kharashka tooska ah oo la socotay milkasta joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warbixinada xogaa dowladda iyo diblomaasiyadda caalamka ee degal kasta xogtani waxaan ku soo gudbin doonaa warhada ugu xumaa oo Ruushku la kulmo tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine waxaa lagu qaaday laba saldhig bay yaaleen hubka ugu weyn ee nukliyeerka iyo diiradaha fuliya duqibaha nukliyeerka iyo sida uu dhacay weerarkan la yaabka badan ee lagu qaaday labada saldhig ee halbowle oo ahaa Ruushka oo 100 kilomitir u jira dalka Ukraine. Jawaabta Ruushka uu ka bixiyey Ukraine oo mugdi geliyey inta ka dhay kaabayaasha ee hore uga badbaaday duqimihiisa, xilli madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna uu ku sugan yahay jasiiradda Krimiya ee uu ka goostay dalka Ukraine oo dib u dhagax dhigayey markii hore duqimo ay ugu burburisay dalka Ukraine, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qaraxyo iyo gelgelin laba saldhig oo ciidamada cirka ee Ruushka ay ku leeyihiin meel ka fog jeedaha hore ee dagaalka Ukraine iyada Kiev ee muuqatay in duqimahani ay uga hortagaysay weerarada Kremlin u adeegsaday isku dayga lagu curyaaminayo korontada Ukraine. Wasaaradda Difaaca Ruushka ayaa xaqiijisay weerarkan Isniintii iyadoo sheegtay in laba ka mid ah diyaaradaha dagaalka ay waxyeello soo gaadhay, waxaana ay sheegtay in weerarkan ay fuliyeen laba diyaaradood oo ku aan cid u wadina oo Ukraine ay leedahay. Weerarkan Ukraine ay ku qaaday gudaha Ruushka ayaa u taagan hawlgal aan hore loo arag oo qoto dheer si ay u carqaladeyso istaraatiijiyadda Kremlin. Wasaaradda Difaaca ee Ruushka ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in saddex askari oo military lagu dilay weerarkani, ay sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay ku qaadeen labada saldhig ee ciidamada cirka Ruushka ay ku leeyihiin meel 100 kilomitir u jirta gudaha Ukraine. Afar qof oo kale ayaa ku dhaawacmay marka laga yimaado dhibaatada soo gaadhay laba diyaaradood oo ku duqimaha fuliya. Ruushku waxaa sidoo kale ay sheegtay inay ka hortagtay qaar ka mid ah diyaaradaha droneka ee Ukraine gobolka Satrov, halkaas oo ay ku yaalaan labada saldhig ee Ruushka. Warbixinta Ruushka iyo muuqaalada la soo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya in qaraxyadu ay kaceen subaxnimadii hore ee Isniintii iyagoo ka dhacay saldhigga ciidamada cirka ee Ruushka ee Angelsto ee gobolka Satrov, halkaas oo ay ku sugnaayeen diyaaradaha 295 oo qayb ka qaata weerarada gantaalada ee lala beegsaday Ukraine. Qarax kale ayaa ka dhacay saldhigga ciidamada cirka ee Dyekliffe oo ku dhow Ryazan, magaalo yar oo 150 mayl u jirta Moscow. Saddex qof ayaa ku dhintay, shan kalena way ku dhaacmeen kadib markii gaadhi shidaal sida uu qarxay. Sida ku warantay wakaaladda wararka ee dowladda Ruushka, saldhiggaas ayaa sidoo kale xumarti geliya diyaaradaha 295 ee fuliya duqibaha istaraatiijiga oo sidoo kale qaada hubka nukliyeerka. Waxaa kadib qaraxyadani ka dhacay saldhigyada ciidamada cirka, Ruushka ayaa bilaabay weerar ballaadhanay oo muddo dheer la sugayay oo ka dhanay Ukraine oo ay ku lug lahaayeen gantaalada cirka iyo badda oo laga soo riday badda madow iyo badda Caspian. Ukraine ayaa sheegtay in lixdan ka mid a ay soo riday gantaaladan, halka toddobaadka kalena ay galeen, taas oo rikoord cusub. Duqimi ugu ballaadhnaa ee Ruushka uu qaado oo wasaaradda difaaca Ruushku ay ku sheegtay in 7 bartilmaameed oo military ay ku burburisay magaalada Kiev ayaa laga maqlay siidhiyada kadib duqimahani ee gantaalada Ruushka. Dadkuna waxay gabaad ka dhigteen saldhigyada lug hoosiisa mara, laakiin ma jirin wax gantaala oo ku dhacay bartamaha caasimadda. Saddex saacadood kadib ayaa mar kale lagu dhawaaqay caasimadda Ukraine iyo inta badan magaalooyinka Ukraine siidhiyada. Duqimaha ayaa sii geliyey gudahaan dalka Ukraine mugdi xilli heerkulku uu marayo heerka ugu hooseeya oo ah eber oo qabowga uu ku dhow yahay biyo fadhiisi. Duqimahani ayaa u muuqday kuwa si weyn ugu guulaysta khalkhalgelinta kaabayaasha korontada ee Ukraine marka loo eego weeraradii ka horreeyey ee gantaalada Ruushka ee dhacay 23 November. Sida ay sheegtay Ukraine, laba qof oo ku sugan koonfurta Ukraine ayaa la sheegay in la dilay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay ugu yaraantii laba gantaal ay ku dhaceen dhisme la degan yahay oo ku yaalla magaalada Zaporizhia. Korontada ayaa go'day magaalada Mykolaiv, waxaana sidoo kale Ukraine ay sheegtay in Odessa ay hagad ku jiraan korontada iyo biyaha. Haddii la xaqiijiyo in hawlgalkani Ukraine ay fulisay wararka lagu qaaday saldhigga ciidamada cirka ee Ruushka ee Angelsto, wuxuu noqon doonaa weerarka ugu dheeraanaa ee lagu qaado Ruushka ilaa hadda. Saldhigga hawada ayaa ah
كوب مهم او هول قلده عيدمده ايركا روشك اكادنكا يوكرين يعيدمده استراتيجيكا نوكليييركا وحاكو سوكان كايتك اقوين اهوبك نوكليييركا اولي مدحيات دقال اولي جينكرو دوغيما استراتيجيكا مغالقة صوت دوبي قرحيه دكاد عايسي لقا عيدمده ايركا روشك ايا موجي قرحيه حوقاني وهوده افتيميي تدك ديگانك ايا كورمي اندواق قرحاسي اادا لوغا مغلي ميل ادفوق هال مغال اولي صوت دوبي ستغوف waa magaalo ku dhow labada saldhig ee Ruushka waxa laga maqlay dhawaaqa tiirada iyo gantaalada oo kor qeylinaya wax yar ka hor inta aan la maqlin qaraha maamulka deegaanka ee gobolka Sadrof ayaa sheegay in lama amaanku ay baadhayaan dhacdadani warbaahinta Baza oo ah warbaahinta Ruushka oo laga leeyahay ilo ka tirsan lama amniga waxay sheegtay in kororka tiirada ee Ruushka ee Angalisto lagu weeraray rasaas culus oo ah nooca hubka wada kaas oo lala beegsaday dhabaad yaradu ay ku ordaan waxa kale oo warbaahinta Ruushka ee madax banaan ay sheegtay in laba yaradood oo qaada nukliyeerka oo ah 295 dhaawac weyn u soo gaadhay sarkaal oo hadlay Ukraine ayaa soo jeediyay qiimeyntiisa qarsoodiga ee ku saabsan qaraxyada Isniintii oo ku tilmaamay tahfurkii ugu wanaagsanaa ee warrada bartilmaameedyada ee Ukraine ay fuliso tan iyo duulaanka military ee bishii February Ruushka oo bilaabay aqalka Kremlin ee lagu arimay Ruushka wuxuu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin lagu wargeliyay dhacdadani madaxweynaha Ruushka ayaa Isniintii dib u furayay buuntada Crimea oo ku sugnaa halkaasii oo horey qarax lagu burburiyay bishii October balse Ruushka oo dib u dhisay waxa la arkay madaxweynaha Ruushka Putin oo gaadhi ku maraya jasiirad qaram yeelkada saldhigan Angalisto wuxuu halbowle u ahaa weerarada bartilmaameedyada diiradaha ee Ruushka ee duqeymaha warbixinada ka socday Ukraine isbuucii la soo dhaafay waxay ku warramayeen in Ruushka halkaas uu ku uriyay boqolaal ka mid ah gantaalada Kuroska ee hawada isla markaasna uu ku wareejiyay tiirada xuduuqaya si uu isugu diyaariyo weerar kale oo ka dhanaya Ukraine. Warbixin hore oo aan ku soo gudbinay xogta Shiinaha ayaa ka warramaysay isbuucani sida laga soo xigtay sawirada taxkamadiyada ee Maksa oo muujinayay in ugu yaraan 20 diyaaradood oo ah kuwa duqeymaha istaraatiijiga fuliya oo ku jira 295 iyo 260 oo saldhigaasi lagu sawiray iyadoo ay dul joogeen boqolaal gantaal ah iyo gaadiidka xamuulka ah taas oo lagu tilmaamay weerar ballaadhan oo ay qorsheynaysay Ruushka inay ku qaado toddobaadkan Ukraine. Turba khubarada Ruushka ee taageera dagaalka ayaa dhaleeciyay militariga Ruushka inay uga tageen tiiradaha duqeymaha fuliya garoomadani oo aan lahayn wax difaaca taas oo sababta in bartilmaameed ay ka dhigato Ukraine. Ukraine ayaa la ogeyn inay haysato wax rasaas ah oo ogolaan karta inay weerarto boqolaal meelo ka baxsan jiidaha dagaalka inkastoo jiraan wararo sheegaya in diyaaradaha aan duuliyaal ahayn ee noocaas ah ay horumarsan yihiin iyadoo labada goobood ee saldhigyada militariga Ruushka ay u dhexeeyaan qiyaastii 300 iyo 400 iyo 50 mayl xuduudda Ukraine. Xubin ka tirsan axadka cilmi baadhista ee siyaasadda dibadda oo fadhigiisu yahay Mareykanka ayaa sheegay in laga yaabo in diyaaradaha aan duuliyaal ahayn ee Ukraine ay ku duuleen gudaha dhulka Ruushka. Weerarada diyaaradaha aan duuliyaal ahayn waxay leeyihiin masaafo aad uga gaaban marka loo eego masaafada ay u jiraan Ukraine saldhigyadani ee ugu waaweyn Ruushka. Weerarkan lagu eedeeyay Ukraine ee lagu qaaday saldhigga Angalisto ee Ruushka ee khubaradu sheegeen inay u badan tahay in looga dal lahaa in lagu carqaladeeyo qorshaha Ruushka uu ku weerarayo kaabayaasha Ukraine. Ukraine ayaa ka digtay toddobaadyo ka hor in Ruushka uu isu diyaarinayo muujado cusub oo gadaal ah oo lagu qaadayo shabakadaha tabarta. Tan waxay noqon kartaa masiibada ugu weyneyd ee dadka Ukraine oo ku gaadoonsan xaafadaha xilli qabow ah. Saldhigga Angalisto wuxuu ku yaalaa meel 700 kiilomitir koonfur bari kaga beegan magaalada Moscow, waana mid ka mid ah labada saldhig ee istaraatiijiyadeed ee yaallaan awoodda nukliyeerka ee hawada ee Ruushka, halka saldhigga kalena uu ku yaallo gobolka bariga fog ee Ruushka. Ruushka ayaa haysata inta u dhaxaysa 60 ilaa 70 diyaaradaha duqeymaha istaraatiijiga oo ka kooban laba nooc oo kala ah 295 iyo 260. Labaduba waxay awoodaan inay qaadaan bambooyinka nukliyeerka iyo gantaalada nukliyeerka ah